dad yahow darajiyo inaad mudan tahay dare dasturkani ka baro بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلة برنامج كيني فرينتا دستوركا برنامج كيني فرينتا دستوركا وحي نوصل ديار سوى ساردة حليل كوكولياشا يارمها دستوركا وكاشن يسوى ساردة ورفافينتا قضب كي مع عشر كي كان كهرييه وحي اي نوكو صوبراني قضب كلا بي صدنات دستوركا جمهورية سوماري لان عشر كنا وحي نوكو برانينا قضب كصدحي صدنات دستوركا جمهورية سوماري لان وكهالليا حرية عقيدة وحي برنامج كي قلقب قلية gariiqan khadar maxamed ahmed oo barnaamijka falqeyntiisa isagu u xirsaaran ku soo dhawaa khadar asbaasan sikriyo walaana ku dhawaa barnaamijka bal khadar markaa uu horeeyso waxaan jecelahay inaad faahfaahin guud ka bixiso ujeedada iyo macnaha guud ee qodobka 3-aad ee xurriyadda caqiidada runtii qodobkan markaa ka hadasho wuxuu ka hadlayaa xurriyadda diinku ka hadlayaa ama xurriyadda caqiidadu ka hadlayaa macnahan markaynu soo ururno waxaan ku soo urin karnaa qodobkani wuxuu u damaanad qaadayaa qof kasta oo Soomaalida Soomaaliland ku nool inuu xor yahay diintiisa uu haysto waxaanu diidayaa ama u tilmaamayaa inaan qofna lagu qasbi karin diin sawon raali ka hayn marka diinta Islaamku kuma qasab maaha diinteenu kuma fidin de qasab kuma fidin ama ba dagaal kuma amni be ku fiday runtii marka ayaa dhaqan suuban oo Islaamka laga arkay ku fiday sidoo kale qodobkani runtii arrin baan doonayna xusuusiyo mabaadiniinta marka la leeyahay qof kasta qof kastaaba wuxuu xor u yahay caqiidadiisa macnaheedu ma qofku diin doon qaalan kara insa loo fahmo xurriyadan diin caqiidadan u haysto ayuu xor u yahay inuu ku dhaqmo isticmaalo macnuhu waa sidaa oo maanta ka kristanka halkaan nagu nool loo diidi maayo xurriyadiisi oo loo oran maayo xurriyadiisi caqiidada diintaada ka baxo la qasmay laga saari maayo loo oran maayo waa kristan kristan halkaan xaq u ma leh isagoo diintiisa haysto uu nala noolaan kara wax diidaya ma jiro dastuurkeenu wuxuu reebay in lagu faafiyo dalkeena diinaha diinta islaamka marka qodobka 5aad uu noqoto kale farada 2aad oo kale iyo farada 3aad ee qodobka 5aad ee dastuurka balse laakiin qofka halkan joogay diin kala haysta xor wuxuu yahay diintiisa iyo caqiidadiisa hadii markaas idee uu halkan la yimid uu haysto marka laakiin wax ka reebay inuu faafiyo tan haya hadaba waadku ayuu noo qaadan islaamka diintena waa muslim ayaanu qaadin qofku xaq weyn inuu caqiidadiisa ka noqdo qodobka halka hadlo wuxuu yiri kan noqoshada diinta islaamku waa dambi waxa ka dhashna way noqanayo qofka noqdo diintu ka ridoobo waa dil xukunkiisa marka way reebada qofka inuu ka noqdo laakiin mujtamaacyada kale caqiidada ku nool Soomaaliland waa ma kartaa maanta inagu nool yihiin dad ajnabi ah caqiidada kala haystaa inuu qofku ogaado inuu qofku isticmaali karo xurriyadiisa diinta uu xor u yahay oo aanu wax la diiday in dadkii diimaha kale haystay lagu xadgudbo la diiday halkan dad diimuhu runta way islaaliyaan oo qofka waxana diimuhu way ixtiraamaan oo qofka diinta kale haysta waan ku ixtiraamana oo xaqiisi diineed ku xadgudbimayno sida inagana xaqeena diimeed aanan lagu xadgudbin waan gartay haddii imika qof ajaanib ah oo aan muslim ahayn iyo qof reer Soomaaliland oo muslim yahay isqabtaan halka lagu garnaqayaa haddii dalkeena isku qabtaan dee xeerka dalkeena raacaya oo walba ku saleysan sharciyada islaamka la raacaya iyo dalkeena u yaala ayaa la raacayaa waan gartay sababtoo ah dee haddii ay maadaama oo ay dalkeenii joogaan oo dalkeenii ama dambi qofku ku sameeyo ama waxa heshiis iyo macaamalada dhex maraya mujtamaaciyeen xeerka dalkeen ayaa mudnaanta leh maadaama halkan ay dal ciideeni hooyo ay tahay oo qaranimadeeni madaxbanaanideeni runtii hoosteedu u taagay calankeenii dambiguna uu ka dhacay ama heshiiska iyo macaamilkaba lagu galay xeerka dalkeena lagu qaadaya way qodobkani aynu ka hadlayna 3-aad xurriyad intee la eeg buu siinayaa dadka Soomaaliland ku nool ee aan muslim ka ahayn runtii wuxuu siinayaa xurriyadda ah inay runtii xor yihiin inay caqiidadooda markaasi xor yihiin inay markaasi ay runtii dee ay haystaan waxaan arkaa kama mamnuucaya in lagu qabso in lagu qasbo in diin aan diinta ahayn ama shariicadu in qasab ku soo gelino
sababta qodobku wuxuu leeyahay way reebatay in qofka diin aan ahayn diinta lagu khasbo laakiin marnaba inaga ma joojinaysa tan inuu dadka dalkeena ku nool aan ugu yeerno dariiqa hanuunka ee saxda ee shariicada islaamka oo inuu wacyi gelino diinta aanu barno waliba de dhamaan mujtamaaciina dhabay saaranta saan runtii aan ummada jahliga uga saarno oo aan runtii diinteena horumarin ku sameyno dawladana waajib saaran weeyaan marka laga hadlayo dadka ajaanibta kan jooga diintooda lagu takoori maayo wataa macnaheedu ugu fadhida lagu xadgudbi maayo lagu haybsooci maayo diintooda diimuhuna way ixtiraamaan runtii oo dad runtii wada noolaansho ay qodobkani muujinaya in dad diimo kale la hadaa keenay inoo yimaada ay nagu noolaan karaan dalkii ay muujinaya oo diintooda lagu takoorin balse waxa ka reeban oo in doonaa kan dadka ajaanibta ee dalkeena ku nool diimaha kale inaan furin uga gudbino dalka jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama uu yahay dal muslima boqolkiiba boqol dastuurkeenu wuxuu diiday yahay inay marnaba ay diintooda ku fidiyaan dalkeena haddii taasi dhacday ku kacaana waa dambi waana xadgudub ciqaab iyo xarig bay mutaysan in maxkamad la saaro xarigna markaa lagu xukumaa ay mutaysan taa duu ku cadaado markaa waa intaa ogaadaan laakiin xurriyadooda marnaba lagu xadgudub maayo diineed diinta islaamkana lagu khasbi maayo sidoo kale qodobkan wuxuu tilmaamayaa isla inaga dhexdeena marka laga hadlayo dadka islaamka goobaha masaajidu ku hala masaajidadu waa goobo cibaado waana goobo ummada ka dhaxaysa dal wadaleeyo xurmeyn gaar ay leeyihiin dowladdaana ka mas'uuliyay ummada badda inay ilaaliso waa goob runtii lagu fidinayo diinta oo dadka lagu fidinayo diinta iyo wanaagga aakhiriga dunyada waxa ka reeban in laga jeediyo goobaha masaajidada inta aan u jeediyaan doonaya mujtamaaca gaar ahaan waliba culimada ka socota culimada badda masaajidada dadka ka wacyiga ka jeediya inay ka jeediyaan arrimaha diiniga ee ummada khilaaf dhexdooda ku sababaya lama ogola inay ka dhex jeediyaan sida runtii arrimo ama masalooyin diiniya oo khilaaf ka taagan yahay oo kale oo ay culimada diintu ama diintu ay ku kala qaybsan yihiin in inta masaajida laga yimaado ummadii lagu fidneeyo oo runtii cid kale lagu dhaliilo oo culimaha oo kala qaybsanaa kaasi ka muujanto runtii taa ma dhihiri dastuuriya waanu diida waana mamnuuc haddii taasi xadgudub ay ciidi samaysan hadda waa xadgudub dastuuriya runtii haddii fidna ka dhalatana dee ay ciqaabi ka dhalatana maxkamad baaba qofka la soo joojin sababta waxaa la diidayaa in ummada la fidneeyo oo fidna la dhex dhiga la diidayaa shareecaduna da fidnada ma dhihiri gelino runtii axkaamta islaamku in badan bay ka hadleenoo runtii ay tilmaameen dowladduna waxay leedahay ilaalinta guud iyo kaalmaynta wixii suuragal ah in masaajidada markaasi culimada ka shaqeynaysa ay kaalmayso masaajidada ay ka shaqeyso hagaajinta nadaafadooda iyo fiyintooda dhismayaashooda iyo horumarintoodiiba ay ka shaqeyso runtii wixii kale suuragaleed ee biyihii iyo agabkii kale u baahnaa in markaa ay u suurageliso waa taa markaa laga hadlayaayo qaranka dowladda waxa saaran muwaadiniinta iyo qulada rool bay ku leeyihiin qofkaas runtii dee muxsin ka wanaagsan wuxuu ku darsan karaa masaajidka oo roolka uu ciyaari karayso waan gartay marka la leeyahay dadka aan muslimka ahayn ee Soomaaliland jooga dastuurkii uu ilaalinayaayo waxay xaq bay yeelanayaan haddii qof aan muslim ahayn oo Soomaaliland gudaheeda uu ka furto meherad una ku iibiyo uu ku iibinayo maxay ahayd adeeg ama uu ku bixinayo ama tusaale ahaan uu iibinayo wax soo saar sidee loola macaamilayaa caqiidadii iyo dastuurkii bay ugu leeyihiin runtii qodobka 3-aad faqrada 3-aad suurka marka labaad ku noqonaynaa waa naga tilmaanay in muwaadiniinta iyo dadka ajaanibta waddankeena ku nool ay xuquuq siman leeyihiin marka laga reebo xuquuqda siyaasiga ah taa macnaheedu waxa weeyaan qofku ganacsi buu ku yeelan karaa ajaanibiga ee diin kale haysta ama muslimka ee waddan kaleba ka soo jeeda dalkeena oo dadka dalkeena ku nool maaha dad diimo kale un haysta dad muslimiin oo weliba dee ajaaniba ayaa ku nool oo muslimiin oo wadamada carabta weliba ka soo jeeda ayaa ku nool oo ay ka mid yihiin yemanida iyo siriyaanka iyo waa la helayaayo dalkeena ku nool iyo dadka kale dee runtii ajaanibta ee diimaha kale haystaba si xuquuqas min bilay diinta lagu takoori maayo wayna ka reebantay muwaadiniintana wayna taa fahmaan iyaga ku dhawdana waajib baa saaran dadkaasi dee runtii ajaanibta inay diinteenii ay ilaaliyaan iyo dhaqankay suubanay xeerarka dalka oo qodobka fasanaad baa ka hadlayna waajibaad ka saaran muwaadiniinta dadka ajaanibtaada xaq buu leeyahay inuu ka ganacsado ama uu runtii uu meherada ka furto lana takoori maayo cashuur buu bixin doonaa waajibaadku inay gala sameeyo xuquuqna uu inay sameeyo ka ganacsanaya cashuurna uu bixin doonaa waxaan reeban in xadgudub loo geysto iyadoo lagu takooriyo diintiisa waa taatu qodobkani ka hadlayo ama diintiisa caqiidiisa iyadoo wax loogu dhimayo dee lagu takooriyo waa kristaan ama diima ama orta laga soo karay ama diin kala wax haystaa isagana waxa waajib ku aaday inuu diinteena ixtiraamo oo diintooda iyo dhaqankooda aanu nagu fidan diinta ka horimaa waan gartay dastuurkeenu ma banaynayaa in dadkaasi ay yeeshaan goobo cibaado iyaga oo aan ku fidanayn laakiin ay ku cibaadaysanayaan arrintaas waa arrin runtii dood badan ay ka taagan tahay haddii goobo cibaado la dalkeena laga sameeyo oo runtii diimo kala
waxa uu muuqatay inuu dhiri gelinayo maxay diimihii kale marka taasi ma banaana waana mafhumka guud ee aanu ka qaadanno dastuurka markuu leeyahay diin aan diinta lagu ma faafin karo marka goob cibaado la sameynayo waxay ka dhigan tahay diimo kale faafin bay ka dhigan tahay yadiin diintii deen la promote gareen sara loo qaaday diintii kale sidaa ogeyd qodob qodob dastuurka waa laga horimanaya ma banaana laakiin su'aashu waxay tahay goob cibaado ayay imi kabin ku dhixleeyeen oo dalkeena dayo ka jiraan goob xiliyo hore la dhisay oo runtii xiliyada ingiriiska iyo xiliyo ka horeeyay dadku iyo xiliyadii dambe dawladihii dambe runtii Soomaaliland ee xiliyadii wixii ka horeeyay 1990-yadii way jiraan goobaha cibaado ee imi ka jira waxa laga yeelaya waa arintii taala ee diimuhu way xurmeeyaan goobaha cibaado ee jira iyaga leh laakiin dhiri gelmay la fidin maayo taladiiday waa taa hadii dadka qaar ay leeyihiin waa la duminaya su'aal baa imanaysa imisa wadan oo gaalay inuu ku leeyahay masaajid kuwa sanaga naga soo xidbaya marka goobaha inuu leeyihiin waa u dayn doonaa waxayna ka dhigan tahay runtii oo waa u dayn doonaa laakiin diintooda inuu fidiyaan ama goobo kale cibaadada keen laga sameeyo tin diidana waa taa manaha labada goobad uu dhargeysa ku leeyahay aanu meel goobada kale waruma haye goobaha runtii iyaga leh mana banaana runtii marka laga hadlayo diinta qaran kan marka laga hadlayo ama xurriyada marka laga hadlayo diinta in qofka diintiisa lagu cabiriyo waa mid aan runtii habboonayn laakiin iyaga diinteenu iyo dastuurkeenu marnaba ma ogolaanayaan in diimo kale lagu faafiyo taasina waxa ka dhigan tahay goobo cibaado aan laga sameynayo kale goobihii jira runtii iyagana runtii iyaga ay yeelan doonaan inaga masaajidada iyo goobaha kale ee caalamkuna wala masaajidada ugu weyn ku leenaya wadamada runtii gaalada diimo waa ixtiraamayaan oo way wala dhiri gelin way yeen waxaan u jeedaa wada noolaashi keenayaan dadka diimaha kala duwan marka diimaha ixtiraamaan wada noolaashi keenaysa markaas aan wada noolaashu waxba u dhimin goobii hore u lahaayeen waxba runtii loo dhimimaayo waan gartay xiliyadii runtii marka laga hadlayo asxaabtana iyo nabi maxamed bacali sallallahu alayhi wasallam dii markay qabsadaan dadka goobaha ay qabsadaan goobaha cibaadada dadka kamay burburin jiray iyo goobahooda jiro jooga ayaa wax loo jeeyay wax loo sheegay jiro diinta laga soo la wacyi jiray inaguna inaynu wacyinaynu diinta gaarsiino waajib la saaran way maxay tahay fariinta dastuuriga ah ee qodobkan aynu ka baraneynaa waxaanu ka baraneynaa horta waa mid marka koowaad xurriyadda caqiidada diintu inaan qasbaheen inaan ka baraneynaa sidoo kale waxaanu ka baraneynaa qofka in mamnuuc tahay in lagu takooro xurriyadiisa ama caqiidada diineed oo haysto in lagu takooro ayaan halkan aynu ka fahmaynaa oo wax loogu dhameeyo waliba waxaanu ka fahmaynaa kale in qofka lagu ixtiraamo weeyaan xurriyadiisa diineed sidoo kale waxaanu ka fahmaynaa diinta islaamka ilaa noqdo in mamnuuc tahay qofka ka noqdaana day waxa weeyaan xadgudub uu galayo shariicadu sidoo sheegayso ayaa runtii loo mari doonaayo ah dilda uu ridoobay qofkaasi inkastoo de kulli shuruud ay jiraan oo taa ahkaamta islaamka loo raaci doono masajidada goobaha cibaadadana inay yihiin goobo umada ka dhaxeeyo xurmeyn leh oo goob cibaadada ay tahay ayaan umada halkan uga faa'iideynaynaa sidoo kalena dowladda waajib ka saaran tahay inay runtii ay taakulayso ay gacan ka geysato waa arrin halkan aynu ka faa'iideyno waxa kale aynu ka faa'iideysanaynaa qodobkan inay umaddu ka digtoonaato masaajidada inay ka fidiyaan amaba ay dadka usoo bandhigaan masalooyinka diiniga ee khilaafka iyo iskahorimaadka keenaya mujtamaca dhexdiisa taasoo dee amni darro keeni karta inahaas aynu ka baran karno intaasi waxa aynu kusoo gabagabeynaynaa qodobka 37-aad iyo barashadiisa inta aynu qodobka xiga ah qodobka 47-aad aynu ku kulmayno waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh dastuurkiyo shariga kintee nawaafaqa